aan fursad u helay oo khadka telefoonka ku jira cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kadib markii laga soo daayay xabsi uu ku jiray in ku dhow muddo sanada. Waxaan ka wareysan doonaa sidii looga soo qabtay dalka Soomaaliya xarigiisii iyo siidayntiisiiba. Cabdikariin, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ah ee aad siisay iyo wareysigan aad iga ogolaatay. Su-aashayda ugu horeysa, Cabdikariin, muddo ku dhow sanad ayaad xabsi ku jirtay, ugu dambeyntiina waa lagu soo daayay. Farxad noocee ah ayaad dareemaysaa kadib markii aad xorriyadaada dib u heshay, Cabdikariin Muuse? Walaal, waad mahadsan tahay. Farxadda dadkaydu ay heleen iyo farxadda aan helay isu dheelitiran yihiin, si aad u farxayaan baan ugu farxay inaan mar kale dib ugu soo laabto aawada anoo muddo 10 bilood xabsi ku jiray aan helo xorriyadaydii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waqtigan aan joogo waqti ku habboonna way ahayd runtii. Marka dadkayga iyo aniga iyo guud ahaan waxay dhammaantay inala wada tahay farxad. Cabdikariin, sida aan la soconno dalka Ethiopia waxaa ka dhacaya isbedello waaweyn oo uu hormood u yahay amaba uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Haddaba adiga siidayntaada kaalin intee la-eg buu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia? Mase jiraan dowlado kale ama shaqsiyaad iyaguna gacan ka geystay in aad xorriyadaada dib u hesho? Horta siidayntayda alawal Ilaahay waa ku mahadleh. Ilaahay baa suura geliyey oo qadar Ilaahay baa marka horan aan ku galay xabsiga iyo gacmihiisu kaydiyey. Markii dambena Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga soo daayey. Intaa kadib qofka siidayntayda lahaa in la ifaxo xorriyadaydii la siiyo ra-iisul wasaaraha, asagaa lahaa cid kula talisay iyo cid kaleeto oo la kaashaday iyo cid ka codsatayna midna ma jirin. Isaga ayaa iska lahaa. Qabashadaydiina alla qadar siday ahayn. Siidayntaydana sidoo kale Ilaahay baa awooddan iskale oo isoo daayey. Nimaha kale ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya ee hawsheeda sidan qorsheeyey ee go-aamiyey iyo ogolaaday saafiyadaydii dib igu soo celiyay. Waxaana la kulmay shalay taariikhda 30-kii bishan hadda ee lixaaday ahay. Marka cid kale oo u kala tashaday iyo cid kale oo la qorsheysayna ma jiro. Muddana isbedelkan wuu waday. Waxaana lahaa baan filayaa qofkii ugu dambeeyey dhinaca ururka ONF xabsiga kusii jiray yaan ahaa. Marka hawshaa sidaas ahay ra-iisul wasaaraha saa qorsheysay qorshayaashiisiibayna ka mid ahay. Waxaanan ahay qofka uu la kulmay si toos ee Soomaaliya uu kala hadlay arrimaha masiirka ummadda iyo gobolka. Cabdikariin, waxaa jira markii lagu xiray ummadda Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan aad iyo aad bay arrintaas uga dareen celiyeen. Waxaana jiray fikiro kala duwan oo mararka qaarkood jihawareer ka dhex abuuray Soomaalida. Cabdikariin, yaa ka mas-uula xarigaagii oo loo haystaa ama loo qabsanayaa? Sideese ayuu u dhacay xarigaagu? bismillah, waad mahadsan tahay. Xarigeyga dee waxaa iska lahaa qoladii maamulkii formaato. Waxaa hawsheeda gacanta ku hayay hay-adda nabad sugid ee sambuleysa madaxa ka ahaa kaalxay ayagaa iga soo qabtay saddex habeen bay igu hayeen dhibaato badan bay runtii igu geysteen. Markaa kadib anigoo kateenaday sanaanba duwan bay xamar ii soo qaadeen. Midka jidhaco waa laigu rigay saddex habeen baa laigu hayay 28-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore iyo baadal salaad subax midka laga soo saaray anigoo indhaha ka xiran gacmahana ka xiran sidaasna laigu wareejiyey ciidamada Itoobiya. Muddadii aan xidhnaa oo 6 beri gudaheed ahayd Soomaaliya oo 3 xamar ku xidhnaa 3 aan gaalkaaya ku xidhnaa waxay la tahay mas-uuliyaadku way ogaan kareen sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabadsugidda iyo cid kale oo ka agrawaydba. Marka siday uga tashadeen iyo go-aanka qaabkay u wada qaateen ma garan karno. Laakiin fiilka ugu dhow gacanta igu hayaa ciidankiisu hayay maamulahay hawsha waa taliya nabadsugidda sambareeshi. Madaxda kalena hadee waxaan filayaa bal qiyaasi karaa inay talada ka dhaxayso. Laakiin mid walba miisaanka doorku ku leeyahay bal waan ogaan doonaa insha allah. Muddadii aad xabsiga ku jirtay kasoo bilow gaalkacyo ilaa iyo Ethiopia, wax jir dila oo weyn oo lagu geystay ma jiraan, Cabdikariin? Wax iga muuqda oo weyn oo saameyn igu yeeshay ma jiro. Waxyaalo yaryar way jireen oo iga gaaray xagga dhinaca gaalkacyo qabashadeedii markii ugu horreysay. Laakiin intaan kusoo wareegay Ethiopia wax dhiba oo jirdil oo gaaray ma jirin.
wax jidil oo ka badan de qaabka aan u xidmay sida la yindii duubay sida la ii katiinayay sida la ii gudbiyay waxyaabaha ihaanadaas wax ka badan ma jirin marka taasna waxa la qadarin bayahay haddana waxaas u dhawaan ka fiicanahay maskaxaan iyo moral ahaan iyo caafimaad ahaan jiraan oo waan fiicanahay xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay waxaas u dhan ilaahay waa yahay aad Cabdikariin haddii hadda lagu soo daayay oo banaanka aad joogto magaalada aad sababana aad ku sugan tahay qorshahaaga mustaqbalku muxuu yahay oo ku xiga waxyaalaha aad isleedahay waad ku dhaqaaqi doontaa maalmaha soo socda iyo waqtiga xiga maalmaha hadda waxaan si diyaarin doonaa insha allah taxaraha safar aan sii mari doono Nairobi markaa kadib waxaan soo booqan doonaa shacabiga soomaaliyeed iyo dalyaashiisa oo runtii dalashadaydii xaaladu meel aad u badan ay gaadhay garab istaaga hiil iyo hooba aniga ilmahaygii iyo ehelkaygii iyo qabiyadaba runtii aad u garab istaagay waxaananahay walaalka soomaaliyeed oo si fiican loogu hiiliyey waxaana dadka soomaaliyeed xaqiigu leeyihiin insha allah inaan intaan gaari karana soo booqdo lasoo maaragtay saxada la qaybsado sidaan dhammaantaan u faraxsannahay u faraxsan in markaan insha allah waan lasoo qaybsadoa ilaahaasaan soo horumari doona haddii aan la yidhaahdo intii aan ka gaari karo intaan soo salaami karo intaan dadka soomaaliyeed aan u soo taanageyn karo inahaas oo dhan waan marmari doonaa insha allahu tacaala safarkayguna wuxuu ka bilaaban doonaa cabdisabaabki Nairobi ilaa ina soomaaliya intaasaan mari doonaa wixii intaa igu xigana waan marki doonaa haddii aan la yidhaahdo wuxuuna noqon doonaa socod booqasho iyo walaalaha soomaaliyeed inaan runtii qolo walba aan halkooda ugu tegi doono wixii suurtagal ii noqdo ilaahay waafaji Cabdikariin waxaa nagu maqaala ah in ay jiraan shirar ay leeyihiin mas-uuliyiinta ururka ONLF dhinaca kalena wararku waxa ay sheegayaan in ay dhacayaan amaba ay socdaan shirar u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo ururka ONLF haddaba fikirkaaga ku aadan arrimahaas muxuu yahay anugu mar walba waan soo dhaweynayaa in lawada hadlo oo xaaladan in badan baa dagaalkan soo jiray dagaalkan qabiyadan waa dagaal waqti dheer soo qaatay oo isdhexalfeeday mar walbaana u baahan in go-aan iyo xal siyaasi laga gaaro marka waan soo dhaweynayaa wax kastoo wada hadalho xal loogu raadinaya qabiyadaas mujada badan dagaalkeedu taagnaa dadkeedina iska rafaaday aad baan soo dhaweynayaa runtii waxaanan ilaahay u baryayaa inuu najaxo wadahadal kasta oo waafaqsan nidaamka iyo xaqa oo laga galo qabiyadaas Cabdikariin Muuse qalbi dhagax aad baad u mahadsan tahay su-aashayda ugu dambeysa guud ahaan ummadda Soomaalida ee ka dareen celisay xarigaagii aad kana ugu faraxday soo deyntaadii Cabdikariin maxaad leedahay ama aad kula dardaarmaysaa ama aad ka codsanaysaa waa mahadsan tahay su-aal fiican weeye dadka soomaaliyeed runtii iyagoon u kala hadhin ama shanta soomaaliyeed sacadigeeda iyagoona u kala hadhin waxay ka diidiyeen kelimadii halkii iyaga dhacday nimanka odayaasha ay sameeyeen runtii aad iyo aad baan ula socday xaaladda inkastoo aan xiliyadii hore war badan ka haynay haddana waan ogaaday gaarka dadku gaaray dadka soomaaliyeed waa walaaladay aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay sida ay iigu hiiliyeen iyo sida ay ii garab istaageen waxaanan u celinayaa maxadaan wax soo koobi kara jirin ilaahay baa miisaankeeda qiyaasi kara ayaga iyo mas-uuliyaadkii gaar ahaan labada gole ee shacabiga soomaaliyeed golaha in sheegay sare iyo golaha hoose magacyadan inta badan wadiiga dambeeyeen baan filayaa aad marka horena ulama haysanin laakiin ayaguna dareenkooda muujiyey dagaal badan la galay go-aamo waaweyna soo socday aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay tallaabada ay qaadeen ilaa hadda iyo fiirada ay muujiyeen anuguna waxaan u ballan qaadayaa inaan ahaan doono walaalkood garab taagan oo ula dhaqmi doono si sinaan iyo cadaalad ah oo ka fayow eex qabiil goboleysi iyo qof jacaraysi oo ii sinaan doonaa shacabiga soomaaliyeed iyo qof kasoo wanaag gool ka shaqaynaya salaantaydu ma aha mid dhammaan doonta laakiin waxay noqon doontaa mid weligee taagan iyo inaan garab saa qof kastoo soomaaliya dhiban baan garab taagnahay kii xiran baan garab taagnahay kii baahan baan garab taagnahay kii ciil qabaan walaalkii hiiliyaho la garab taagnahay marka dareenkay waa mid aan qiyaas kari jirin aad marka qalbigaaga kusoo dhacdana runtii waan maartay waan qiirooda aad baan isu bedelaa marka dareenkaygaas oo sii socon doonaa insha allah laakiin hadda waxaan idin leeyahay walaalayaal guuleysta waxaana ilaahay uga baryayaa dadka soomaaliyeed ugu yaraan qalbigaygu siduu yahay
qalbi booda in iyagana ilaahay ka dhigo oo u xaaran qofooda haddii jiraan kuwa iga qalbi fiican oo iga maaratay sawaabta iga dhigo haddii jiraan ilaahay iyaga iyo anigaba inuu ugu wanaagsan qalbigiisa inuu inaga wada dhigo qalbigeenna inuu walaalowno inahaas aan dheela aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.